xarumaha dawladda hoose waxay ka mid yihiin xarumaha ugu muhiimsan ee bixiya baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada. Mar kasta oo la horumariyo xarumahaasna, waa mar kasta oo uu fududaado bixinta adeegaasi. Haddaba halkan waa dhismaha cusub ee dawladda hoose ee degmada Oodweyne oo hadda farta laga qaaday. Waxaan warbixinteenu ku eegi doonaa habka iyo hannaanka uu shaqeeyo dhismahan iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay dhismihii hore. halkani waa dhismaha cusub ee fooqa ee xarunta dawladda hoose ee degmada Oodweyne, taasoo 15-kii bishan uu xadhigga ka jaray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaana gudaha bishan oo quriya tahay dawladda hoose ee degmada Oodweyne ay farta ka qaaday islamarkaasna ay dhammaysay 3 mashruuc oo waaweyn oo kala ah mashruuca IFE oo lagu iftiiminayo waddooyinka halbowlaha ee gudaha magaalada Oodweyne, mashruuca casriyeynta dhismaha suuqa hangarka ee magaalada Oodweyne, iyo mashruuca dhismaha xarunta dawladda hoose oo ah kan aan hadda ku sugannahay. dhismaha xarunta dawladda hoose ee degmada Oodweyne oo la odhan karo waa mashruucii ugu weynaa tan iyo abadi ee hirgeliso dawladda hoose ee degmada Oodweyne, ayaa ah mid si casriyeysan loo dhisay islamarkaasna loo qalabeeyey si heer sare ah. waxaana uu dhismahan cusub sida la filayo uu ka qayb qaadan doonaa bixinta adeegyo hufan oo loo fidiyo bulshada, gaar ahaan baahiyaha aasaasiga. waxaana bal sida uu shaqeynayo xaruntan cusubi aanu wax ka weydiinay mayor ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamuud Macalin, xoghayaha fulinta dawladda hoose Cabdiqani Caagane, iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dawladda hoose ee degmada Oodweyne Sayid Qeyre Cabdullaahi. guud ahaan wax badan baa isbedelay. waxaad ogtahay muddo 6 sano ku dhow imika dhismahan inuu yahay kii ugu qorfadnaa Oodweyne laga dhiso, isla markaana waxaa kala muuqda oo saaka xafiisyada wada muuqateen sida quruxda badan ee loo qalabeeyey. waxyaabahaas oo dhammina waa waxay dawladda hoose qabatay. waxaa intaan raaca mashaariicdu intaan kuma koobnee sariibadii maalinta dhowdii xarigeen ka jirinayd arkayseen, iftiiminta magaalada 100% dhammaatay bay arkayseen, oo maanta magaaladiin magaalo qurux badan oo iftiimaysa ay tahay. isbeddelka adeeg bixinta iyo xafiisyadii dawladda hoose iyo dadkii muwaadiniinta ahay loo shaqeynayo ku qanacsan ba aragtaan si waxba isu bedeleen. waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan waa waxay dadkeena naga sugayeen, waana wax waajib nagu hayo. waxaan maanta halka ka faanana maaha intaa iyo in ka badan oo kale inaan qabanno, waan rajeynaynaa oo waa wixii naloo idmaday dee. marka waxaan rajeynayaa in si guud gobolka isbeddel badan uga muuqdo waxyaabahaasina inta badan ay dawladda hoose hormuud ka tahay. wax maanta annagana waxtar iyo magac noo noqonaya waa ay yihiin. waxaynu ognahay dawladda hoose markii golahan cusub la wareegay siday ahayd, iyo gaadiidka dhex joogay, iyo maanta isbeddelka muuqda, iyo mashaaricaha intaa imika muddadaas 3 sanaha qabsoomay inay wax la wada taaban karo maanta adeegyadii bixinayeen, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto gaadiidka dawladda hoose kusoo kordhay, oo hal gaari baan dee ugu nimi maantana inta dhex taagan waaragtaan. marka guud ahaan dawladdii hoose degmada Oodweyne maanta bartigu fiicnaad bay maraysaa. wax la qabo la taabto oo la qaban karo oo in hor yaallo muuqdana waa la qabtay. intaa iyo in ka badan oo kale la qabtay, waan rajeynaynaa. haddii aan ka warbixiyo dhismahan cusub iyo wuxuu kaga duwayay dhismihii hore wuxuu ahaa xafiisyada cidhiidhi bay ahaayeen, dhismo dhargii waqti horaana wuu ahaa, isla markaana xafiisyada aada u koobnaayo cidhiidhi ahaa. maantana waxaynu aragnaa in dee intii in ka badanay ay muuqato oo waxa weeyaan xafiisyadiina intii ka farabateen. marka dhismahani wuxuu faa'iido u leeyahay bilic ahaan iyo shaqo ahaan iyo dhisma ahaanba, intaba wax badan buu soo kordhiyey, iyo adeegii oo waxa weeyaan sidii hore ka batay, iyo xafiisyadii iyo waaxii oo intiiba intii hore ay ka kordheen. marka isbeddel badan buu dawladda hoose kusoo kordhiyey, dee waynu ognay inagaaba ka markhaatiyo tii hore siday ahayd iyo maanta siday tahay waynu kala aragnaa, waa wax muuqda. adeegyada badan ee dhexdiisa ka jira waxaa ka mid a dee in imika qaabka shaqada uu tilmaamayo xafiis walba imika sii kamaraa ku xidhan, waxayba la diiday iyo xafiis xidhan maaha midna, halkaasaan xogta o dhan kala soconna, cidda maqan iyo cidda joogta. marka dhismahani waa dhisma casriya, wax badan oo qalabeyn oo casriyina ay ku rakiban yihiin, sida dee u shaqeynaya dhismayaasha casriga ee Cabdikariin Axmed Mogadhis oo kale. marka kolley dadkeena waxaan bay arkay Cabdikariin oo xarig ka jarayeen dhismayaal cusube dee moogii labaad Oodweyne ka dhashay. marka kolley waa wax dee lagu farxo maanta, dhammaanteen bay naanfacayaan. maalintii xadhigga laga jaray halkan madaxweynuhu inoo yimi, dad badan oo wax laga sheegayey markay arkeen aada iyo aada ayay ugu farxeen, annagana naga raali geliyay. ereyadii hore ay lahaayeen waxbay iska cunaan, way beynowday. wixii qalabka cusub aanu dhignay xafiisyada dhirtanu ka beernay oo keliya ayaa wax ummaddu lagu mahadnaqaysaa, iska daal dhismaha oo muusaba dee yaabay oo madaxweynihiiniya. haddii aan warbixin yarkaas iyo sidoo xafiisyada dawladda hoose iyo
حفيز كان عشبان سوري نيقاب كوش قينيو هل كان وحرون تيمام الكدولة دوسة أو دوان مدحونا جمهور دي سومي لان حاركة كتشاري سنة تمانكي أوغوس لابضا كنيو أفر لاتنكا وادو كيدو دولة دوسة حكو شغيني سي حفيزي دي حاجة نجحيكي حفيزي أصوى حفيزي آدي آدو كورمك حفيزي دان لايقو سيدا رونو هانتيا حفيزي دان وحي دولة دوسة يو بشدي أديك لسيني ويوسو كدسي فايدة آدي آدو وين هذه تاي حفيزهان هذه تاي قلبهان هذه تاي محن كل هذا أي برحدهان يو مر أيدس كو كسيقو إن مام كدور دوسة المركا حفيزه سو عم بيشقين يان ده وهو تومر كوادي حفيز نوع عنو كلاو قلبهسن دور دوسة إلى كوني سكال بقولي لحن كي إلى يوم هذا عمر كوادي حفيز نوع عنو كلا أي دور دوسة الكريسي مركا مدام عمر قرر مشوا سكير مدام حفيزه دس كو كومناين madam xafiisada xafiisadii hore iska hayneed ee qadiimka ah iyo waxa uu fududeynayaan in xafiisada casri ah xafiisada maxan ku dhadaay ee dadku ay ku nasanayaan oo la qaboojiyeeshi oo la milay dadku ku sugeeyeen ee si wacan ay u fududeynayaan adeegii dadka loo hayay ama ay ku qayb qaadanayaan geestoodii waxa iyaguna wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan dhismahan cusub qaar ka mid ah haldoorka ku dhaqan magaalada Oodweyne in waxaan u arkaa wax qabad ballaaran bay wadaan maamulka dawladda hoose maayirka iyo maar ku xiinka iyo xogayaha fulinta iyo golihiisa deegaanku waxay qabteen wax qabad aad u ballaaran waxaan leeyahay wax qabadka halka ka sii wada bulshada roodiina waxa laga doonayaa inay u mahadnaqaan oo wax leeyahay qofkaan Ilaahay u mahadnaqayni umadana uma qofkaan umada u mahadnaqay Ilaahay uma mahadnaqo waxaan leeyahay waa mahadsantiin wax waa qabteen waxna way dhimayeen insha Allah inta dhimana way ku dari doontaan wax qabad aad u ballaaran bay qabteen oo lagu amaano waajibaadkoodii badankiisii way ka soo baxeen wax qabad aad u ballaaran bay sameeyeen waxaan leenahay waa mahadsantiin dadaalka halka ka sii wada sidoo aad baan ku salaamayaa marka hore wax qabadka dawladda hoose ay qabatay magaalada uu qabatay horta waa dhismihii ugu horeeyay fooqay laga hirgeliyo dawladda hoose degmada Oodweyne iftiiminta iyo barbar socota iyo bilicda iyo cagaarinta magaalada aad bay ugu amaanayeen golaha deegaanka xoghayaha iyo maayirka iyo maarkaxiinkuba Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwish warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Oodweyne.